ومجالات هرجيسة عاصمة Somaliland دتكو واحد يسكت يارين أيام إن يودي أرجروبان عد بحنتها دورشدها بريتو ولا كده عدهم تاو التاريخ وتهاي صدق يتبانك بيشا نوفمبر صدق مشرح وككلا ترتم أيام حزبية قعد كل مية أيام وضني أيام وتهاجم دورشدني إن أي نقدان مدحوينه صدحات Somaliland يلا نسوا كاسي أو أي دتكو دورنا أيام عد بحنتها واحد ليبان أيام دت دافع يتضرب بقول أو كن أورو waxay noqonaysaa doorashadan intii ugu horeysay ee Somaliland la isticmaalo qalabka casriga ah ee indhaha iyo faraha waxa xusid mudan in dhaqaalaha ku baxay guud ahaanba doorashadan ay Somaliland leedahay isla markaana dhaqaalaha ay bixisay dawladdu marka laga reebo goobjoogayaasha caalamiga ah oo ay maal gelinaysaa dawladda Ingiriiska ciidamada amaanka ee kala duwan ayaa amaanka guud ahaanba waddanka sugaya waxana xusid mudan in heegan ciidamada booliska la geliyay isla markaana ay doorashadan ka qayb qaadan doonaan ciidamada militariga oo sugi doona goobaha codbixintu ay ka dhici doonto iyo xuduudahaba saddexda musharax oo warbaahinta shalay tolo kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in ay ku qanci doonaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada marka ay codbixintu dhamaato baraha bulshada ayaa xusid mudan in hawada laga saari doono marka ay doorashada codbixinteedu dhamaato barito loo wasniina lixda fiidnimo komishanka doorashooyinka Somaliland waxa ay sheegeen in dhammaan goobihii codbixinta ay kala geeyeen shaqaalaha doorashada ka howlgali doona waxaana xusid mudan in shaqaalaha doorashada ka howlgali doona ay gaarayaan 18,000 oo ruux haddaba shacabka reer Somaliland maxay uga dhigan tahay in ay markii saddexaad dooranayaan madaxweyne shacabka magaalada Hargeysa ayaan wax arintaasii weydiinay waxaan u arkaa wax way farxad bay tahay inaan ku codeeyo nabadgelyo inaan ku codeeyo barwaaqo inaan ku codeeyo sidii dimuqraadiyada si maartay aanay ku jirin caadifad iyo qabiil iyo xumaan waxaanan ummada kula talin lahaa inay si wanaagsan intay u soo banbaxaan iyaga oo wuxuu meel ku wada noolo ay digsi wax weey bileen wax ku wada cunayo dad wada dhashay oo ilaahay ku wada abuuray bogcad kaliya aynu nahay waxa wanaagsan inaynu si wanaagsan u codeyno waxaan u arkaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland inaannu doorano oo doorasho calaaqofka ku imanaya dawa horumar Soomaaliland dheer tahay in bariga Afrika ama Afrika dhanba waa alxamdulillaah inaan wadamo badan oo jaarkina la qabin inaanu soo doorano qofka aanu u baahannahay marana madaxweyne saddexaad wana wadamo badan oo guuna oo Soomaaliland la jaari ayna gaadhin heerka waxaan rajaynayaa wadamada jaarka ee waalaha Soomaaliya ka mid yihiin inay nabadgelyaan u haysan iyo doorashada calaaqofka ilaahay idinka ay gaadhaan muddo dhow annaga oo shacabka Soomaaliland waanu ku faanaynaa dadka inta kalena waanu ugu faanaynaa in lagu daydana ayaanu doonaynaa doorashada ka dhacaysa madaxweynaha saddexaad halkaan ugu dooranayna ninkii ilaahay qorun baana heliya kaasaynu ku qadarinay maanta waxaan ku faanaa inoo Soomaaliland inaan dimuqraadiyadu soo hoytay oo ino soo hoytay gulwini inoo oo aan wadanada aan ka raadinna caalamka aan ka raad ixtiraaf keenu oo soo dhaw yahay maadaama oo nahay dal madax banaan maanta aan inaan wali ahayn sama waxaan guusheena aan ku hanan karaa inoo dad gacanta qamays haysta oo dad walaa oo sida maanta aan madaxtinimada aan u doonno iyo dimuqraadiyada aan u doonno inoo oo ku sii socona doorashadani ma aha tii saddexaad oo kaliya oo shacabka codeeyaan hase ahaatee waxaa xusid mudan in shacabka reer Somaliland ay horay u soo doorteen golo baarlamaan iyo weliba golo degan haddaba maxay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore dalka uga soo dhici jiray Cabdikariin Axmed Mooge waa siyaasi horay xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda Somaliland waxaana uu sharaxayaa waxyaabaha ay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ay shacabka reer Somaliland horay uga soo qayb qaateen doorashadu waxay kaga duwan tahay dadku waxay baranayeen doorashooyinka Soomaaliya ku cusbaayeen nidaam baan lahayn nidaam kaas wuxuu ku dhisnaa habkii beelaha ayuu ahaa ee boorama laga soo guuray waanu ka guurnay nidaamka asxaabta faraha badan baan ugu guurnay laba doorasho aan soo qabsoomay labada doorasho wax baan ku baranay marka bab dhigtay marka ololaha la sameynayo waxaad arkaysaa inuu aad ugu duwan yahay kii la sameeyay doorashadii tan ka horeysay xaqiiqduna waxa weeyaan Soomaaliland maanta doorashooni waa doorasho caalamku Soomaaliland soo eegayo waxaan qabaa Soomaaliya haddii tan ku guuleysato waa xilalo weyn waa fariin weyn oo ay Soomaaliland u direyso wadamada kale jaarka ay u direyso Afrika ay u direyso Afrikadu loogu taaglayahay warninku intuu xilka qabto muddo xileedkiisa ha dhameysto shaqo wanaagsan ha qabto markii muddadu ka dhamaatana doorasho ha qabto sharcigu hadaan u ogoleyno way tahay inuu laba taam tahayna ha ku tago haddii kalena hal mar doorasho xalaal ha galo haddii laga helo
in hawrijiyo oo ku kale ku wareejiyo Soomaaliland waxa ka socda waa wixii la ribay Afrika laga ribay Soomaaliland way sameeyaysaa waliba waxay sameeyaysaa arrimahan Soomaaliland iyadoo aad dal yar oo aan la aqoonsan bulshada caalamka aqoonsanayn waxaan aan isleeyahay in marka degto sida ay imka uga hadlayaan media adduunka dal yaqaana hadda dadka qaaradaha adduunka inta journal ka soo baxa New York Times Guardian dhamaantood waa waxa ka qoreen doorashada Soomaaliland waxaan rumaa doorashada marka ay dhamaato in adduunku xagga Soomaaliland soo eeg doono oo oran doono dalka yar ee la aqoonsanayn ee waxaan wanaaga qabtay waan wax la qabtaa waxa hadana aqoons toosasiin aqoonsan dadban inay siin doonaan ma rajaynaya een waxa kale oo iyaduna ay kaga duwan tahay ee Soomaaliland oo wadankii ugu horeeyay ee qalabkan im kale isticmaalaya doorashada lagu isticmaalayo isha buudeeda la sawirayo waa wadankii koowaad Afrika ee lagu tijaabiyo waana runtii talaabo wanaagsan oo de Soomaaliland haday ku guuleysato qalabka inay isticmaasho waayo codkii lama lagu celcelin karo qofka kaar kale un baa codeynaya waayo farti maaha arinjim qaxadiro la ismariyo maaha ishaada ayaa la eegaya in kaarkani kaarkaagi yahay sawirku sawirkaagi yahay marka qalabka casriga la isticmaalay in Afrika hore looga isticmaalay Soomaaliland lagu isticmaalayo iyaduna waa ajeeb waxa kale ka duwan tahay doorashooyinka hore noomay suuro galaan qabano doodo dhexmara musharaxiinta halkan Soomaaliland laba doodood ayaa dhacay oo waaweyn iyo dood saddexaad oo dhexmartay ku xigeenada musharaxiinta madaxweyne ee saddexda xisbiqaran ee waa kuwi kooxdii Inspire Group iyo ururka ay leeyihiin TV-da madax banaan ee SIPA iyo Akadeemiyada Nabadda ay wada qabteen dood qiimo leh runtii ahayd saddexdii musharax wali soo fariisii su'aalaha adag baa la weydiiyey shacabku markaa halkaas kaga bogtay waxay u taageen barnaamijyadooda iyo waxa ay doonayaan wax u qabtaan ee haddana maalin ka hor intaan xidmin ba ololaha doorashadu ay BBC hadana qabatay dood kale oo iyaduna wanaagsan oo musharaxiintii markaa isku soo fariisay marka tan marka deeqto dooduna Afrika afar wadan baa ku guuleysteen dood qabtaan ba lix wadan baa isku day laba way Kenya mid baa ima way Liberia mid hal musharax baa ima way afar wadan oo kaliya taba ayaa ka qabtay Soomaaliland dalkii shanaad baa noqotay ee qabta debate dadkoo dhamaa ay daawanayaan musharaxiintii soo fadhiyaan su'aalaha adagwariyashu ay weydiin karaan musharaxiinta gaansay si siyaabo fara badan ayay tan uga duwan tahay kuwii hore doorashadani waxay noqotay mid indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay waana sababta keentay in goobjoogayaal gaaray 60 ruux ay wadanka soo gaaraan isla markaana loo kala diro gobolada dalka oo idin Khalid Fordadi goobjoog Hargeysa